14 November maalinta sukrowga adduunka oo ku beegan maanta ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Isbitaalka Aadan Cabdulle ayaa in ka badan 500 oo ruux u sameeyay dadka qaba xanuunka macaanka, baaris la talin iyo daaweyn lacag la'aan ah. Halku dhiga sanadkan ayaa ahaa kalkaaliyeyaasha caafimaadka waxay isbeddel wax ku ool ah ka sameeyeen sukrowga. Dr. Faarax Maxamuud Zaahid ayaa sheegay in sanad kasta uu isbitaalka xuso maalintan isla markaana dadka qaba uu la qaybsanayo xanuunka iyadoo la siinayo wacyigelin. Isbitaalka uu ka sameynayo screening lana qaybsanayo bukaanada qaba cudurka sukrowga, yani uu la qaybsanayo xanuunka maalintan oo kale ee loo asteeyay 14 November ayaa waxa ay tahay maalin adduunka idil uu asteeyay inay tahay maalinta dadka qaba macaanka. Marka aan u soo laabano localkeena ee dalkeena, isbitaal Aadan Cadde wuxuu mar walba isku hooli jiray in uu bukaanada uusan ku ekaanin kaliya daweyntooda. Dr. Cabdiweli Axmed Xiiri ayaa bogaadiyay hawshan xuska maalintan, isagoo tilmaamay in cudurkan uu adduunyada ku hayo dhibaato ba'an. Wax waaye, waa bogaadinaynaa arrinta ay u istaageen isbitaalka Aadan Cadde oo runtii sidaa ogtihiin cudurkan diabetiga ama sukrowga la yiraahdo maanta oo ah maalinta caalamiga ee cudurka sukrowga. Runtii waxaa ogtihiin cudurka sukrowgu maanta wuxuu gaarsiisan yahay sida la sheego 14 million oo qof oo adduunyada geeseeda dacladeeda kala joogta ayaa cudurka sukrowga qabta oo cudurkan la dhib badan uu ku hayaa. Marka sidaa darteed waxa waaye waa wax farxada in loo istaago markasta. Dr. Isaaq oo ku takhasusay xanuunada wadnaha ayaa tilmaamay in cudurka macaanka uu saameyn xoog leh ku leeyahay dadka qaba xanuunada ku dhaca wadnaha. Sida horeba loo soo sheegay, diabetic waxa waaye xubnaha jirka bini'aadanka qaybo badan oo ka mid ah ayuu saameeyaa. Marka waxaa laga soo hadlay saameynta uu ku leeyahay dhinaca matalan maxaa layiraahdaa afka, waxaa laga soo hadlay lugaha xanuunka iyo nabaraha uu keenayo ama waxaa loo yaqaan diabetic ulcerka. Sidoo kale markaan waxaa kaliya waxaan rabaa inaan sheego diabetiga wuxuu aad iyo aad u saameeyaa dhinaca wadnaha. Isbitaalka ayaa soo bandhigay daraasada ay ku sameeyeen sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkan dadka qaba xanuunka sokorta. Bukaanada isbitaalka la qaabilay sanadka la soo dhaafay waxay ahaayeen 18,211,504 ama 800 ka mid ah waxay qabeen sokor. 800 188 ama 12.3 ka mid ah waxay ahaayeen bukaano cusub. 1,336 ama 87 waxay ahaayeen bukaano hore sokorta la noolaa. Haddaan fiirino rag iyo haween, 858 ka mid ah bukaanada ama 56.3 waxay ahaayeen haween, 666 ama 43.7. Dr. Maxamuud Zaahid ayaa sheegay in ay dhiban yihiin dadka qaba xanuunka macaanka loona baahan yahay in loo gargaaro. Dadka sokorta qaba aan la wadaagno maalinkan annagoo xafladan aan u sameynayno dartood inaan xanuunkoodii la xanuunsanno dhibaatada haysato aan aada u bomboonino si maxaa la yiraahdo waxqabadka loo leeyahay kor loogu qaado dadka kale dareenkoodan aan u soo jeedinno inay dadkaasu dhiban yihiin loona baahan yahay in loo geysto taakuleen xoog leh. Wadamadaas oo dhaqaalaha leh waa adagsoon tihiin dadka sokorta qaba lacag la'aan baa lagu daaweeyaa, lacag la'aan baa lagu baaraa, lacag la'aan baa wax walba loogu sameeyaa si ay cudurkooda ay maadaama uu yahay cudur isagoo cudurkaasoo kale yahay hypertensionka dhiikarka kulli waxaa cudurada dowladaha ay kafaalo qaadaan. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyay baarista iyo daaweynta xanuunka sokorta ayaa ka mahadceliyay. Maasha Allah, alxamdulillah, magacaygu waa Farxiye Cadow Cali. Alxamdulillah, isbitaalkan horna waa u imid, maantana wax khayr qabaan kala kulmay, Ilaahay nagu saacideeyay. Marka alxamdulillah, waanaan la helay, wacdi baan ka helnay, waxaan ku ictiqaadanaan ku helnay, wax annaga dantana ahaa naloo sheegay. Soo ku dhowahay, magacaygu waa Cabdulla Cabdirashid Aadan Isxaaq. Baaritaanka waa maray, waan la ii heli waayay macnaha cudurka, mana qabi. Gabagabadii xuska maalinta macaanka adduunka ayaa lagu maamuusay ciyaar dhex martay laba kooxood oo koob la dhex dhigay
iyadoo labada kooxood midkood koobka uu qaaday. Zakaria Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada markasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.